halkan oo xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa goordhu ku soo gabagabeeyay kulan u dhaxeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdul Aziz Xasan Maxamed Lafta Garen iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa diiradda loogu saaray ka hadlidda xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba marxaladaha kala duwan ee hadda dalku u marayo. Waxaana odayaasha dhaqanku ay u gudbiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u ah midowga musharaxiinta madaxweynaha dalka, warqad markaasi ay ku cadeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka baaqna ay ugu direen markaasi xubnaha midowga musharaxiinta ee uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo saaray baaq ku aadan dowladda Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta oo ay ugu wada baaqayaan labada dhinacba inay ilaaliyaan maslaxadda guud ee dalka, isla markaana laga fogaado wax walba oo keeni kara in dalka dib ugu laabto colaado sokeeye oo ka dhasha arrimaha doorashooyinka. Markii kulanka uu soo gabagabeeyay kadib ayaa waxaa halkan warbaahinta wadajir ugala hadlay Malaaq Deerow oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow, waxaana ay ka hadleen wixii ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May kale ku wada hadalnay soo dhaweyntiis iyo nay sidii wadankan qallaasa siyaasadeed aan ku dhiil lahayn, sidii ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda ka jari lahayd, sidii waxyaalaha ishuu lagu qabo layska haysadoona liin xalli lahay, iyo ku wada hadalaani madaxweynaha Koonfur Galbeedna odayaasha dhaqanka may ka booriyeena inay isu nabadoon ku naqdo arrimahaas musharaxiinta iyo madaxweynayaalka madaxweynaha dowlad madaxweynaha federaalka arrimaha yaroo layska haysada inay isu naftitiisa ku naqdo inay isu nabadoon ku naqdo waxyaalaha kale hadlaqaadnin may haytay madaxweynaha mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay isu naftitiisa nabadoon naqdo waxyaalaha hadda layska haysado geedi socodka laka fadaw inay dowlad laka dhisado isu naftitiisa inay lan oday aho xanwiin liin qabu ah isu naftitiisa waxyaalihii la haska jiidi karo lahaasa jijiid odayaalka dardaar imay haytay arrimahooda in maadaama ay yihiin dad siyaasiina rugcadaa ah, khaasatan asiga uu yahay ninkii u horeeyay ee doorasha dalka ka qabta, si guuna ula dardaarnay in ay noqdaan dadka isku hayo siyaasadda, in ummadda Soomaaliyeed oo qaxooti adduunka dacaladiisku ah cuduro abaaro ku habsatay inay ummadda u naxaan ummadda u turaan, wax kastana gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaaye si hoos in loo xaliyo. Dardaaranka ugu weynaa wuxuu ka mid ahaa aan niri in hadallada la isu marinayo idaacadda oo xanafta ah, xanafta leh, kacdoon kicin kara shacab bulsho, kacdoon sameyn kara, xusuus dib u celin kara ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado. Waxyaalahan kale dardaaran waxay ahayd mansabka Ilaah baa bixiyo, qofku Ilaahay ugu talagalay unbaa waddankan xukunka qabanaya. Waxaan u rajaynay asiga qeyr, hadduu qeyr ummaddan ugu jiro, inuu Ilaahay u sahlo qofkii sharu ah ummaddan uu Ilaahay ka qabto. Laakiin muhiimadda ugu weynaa waxay tahay aan ka muujino meesha ah in aan walwal ka qabno sida guuxa idaacadaha aan ka maqalno iyo hadallada hawada laysu marinayo in odayaasha dhaqanka Soomaaliya maadaama aan nahay inaan dhibsanay. Marka labada dhinac waxaan kula dardaarnay in bahasha hoos loo dejiyo, waxaan kula dardaarnay in wadahadal la wada hadlo, waxaan kula dardaarnay in la wada fadhiisto. Dowladda federaalkana fariin baan ayadana uu dirnay hadda ka hor, haddana aan u raacinaynaa in dadka cabashada qaba ay la fadhiisato si loo dejiyo wacyiga, sababtoo ah ummadda Soomaaliya waxay soo dhowrayaan doorashadan, waxay dhowrayaan siyaasiyiinta, waxay fiirinayaan shacabka Soomaaliyeed dhan, waxay fiirinayaan say wax u socdaan. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo.